hadallada lix jicla darada ah inay lix jicladu ka muuqan qofku wax waa dhalili kara wax uu tilmaami kara wax uu toosin kara oo uu ka hadli kara laakiin wallahi dadkeena qaarkood markay warbaahinta soo joogsadaan waxaad is odhanaysaa talow qofkaasi ninka hadlaya siyaasiga ah hadduu halkuu joogo lix jicleyn waayo oo hadalka ummadda waxyeelaya uu ka dhowrsan waayo uu ku dhaco haddaynu hal mas'alo kulligeen maskaxdiiyo maankeenna aynu ku soo xaadirino nin walba si lix jeclal uu hadli war dalku wuu inaga wada dhexeeya dowladda magaciida ku hadlaya mucaaridka magaciisa ku hadlaya ka wakiilada ama waxa weeyaan golayaasha ku hadlaya magacooda siyaasiga madax bannaaneen intaa midnaba ahayn maanta xaalad adag baynu maraynaa weliba doorashooyin iyo ololana wuu inagu soo socdaa laakiin inakoon gaadhinba ayaynu nafta iska sii qaadnay intaa haddaan ku soo koobo aayaadka iyo nusuusta iyo xikamkii salafka iyo saxaabada iyo ashcaarta xikamka xambaarsan waxyaabo ka mid oo ku soo arooray ilaalinta carab waxaan ku soo gebagabaynayaa haddaba maanta xaalkeennu waa si carabka sidaa axaadiidu uga hadashay carabka sidaa aayaadka qur-aankii u tilmaameen carabka ay sidaa uga cabsoonayeen abuubakar iyo cumar iyo raggii rag ahaa carabka arrinkiisa sidaa loo adkeeyey maanta waa sidee maanta waa hortay bannaan nin walba waxa weeyaan wax alla wuxuu doono warbaahinta la soo joogsanaya waxaan halkan haddaba nasiixa iyo fariin uga dirayaa cid kasta oo warbaahinta isa soo hortaagta hadday sheekh tahay hadday oday dhaqameed tahay hadday siyaasi tahay hadday wariye tahay hadday qof kastoo xil ama mas-uuliyad kala haya tahay rag hadday yihiin iyo dumar hadday yihiin war nin kastoo intuu mikrofoon lasoo hor dhigay warbaahinta isa soo hor taagayow intaanad hadal ka fiirso intaanad hadal aad uga foojignow waxaad carabkaaga ku cabbirayso ee uurkaaga ka soo baxaya waayo hadalkaagu wuxuu ammaano kuu yahay intuu uurkaaga ku jiro hadduu bannaanka u soo baxo waxaa suurtagal ah bulsho dhan inay ku baaba'do ama dhibaato ay ka dhalato oo arrintaa carabka waxaa ka soo baxay waxa suurowda inuu sabab u noqdo ummad dhan nabadgelyadeedii inuu dhaawacu wuxu dhimo walaalayaal waxaan aad iyo aad ugu celcelinayaa hadallada lix jicla darada ah inay lix jicladu ka muuqan qofku wax waa dhaliili karaa wax wuu tilmaami karaa wax uu toosin karaa oo uu ka hadli karaa laakiin wallaahi dadkeenna qaarkood markay warbaahinta soo joogsadaan waxaad is odhanaysaa talow qofkaasi in yaroo lix jeclo ah waaxid filmiya boqolkiiba halna dhaho inna lix jeclo dalkiisa miyaanay ugu jirin waayo qofka hadlayaa hadal lix jeclo waa inuu ku hadlo macnaha isagoo dadka lix jeclaynaya oo dalka lix jeclaynaya oo nabadda lix jeclaynaya oo ka baqanaya inay dhibaato ka dhalata hadalkiisa waa inuu hadal hufan oo hagaagsan uu ku hadlo laakiin ruuxu inuu iska hadlo uun lix jeclo la'aan waa dhibaato ninka hadlaya siyaasiga ah hadduu halkuu joogo lix jeclayn waayo oo hadalka ummadda waxyeelaya uu ka dhowrsan waayo uu ku dhaco dee siyaasi miyuu ahaani ka kursiga ku soo socdaana kursi soo gaadhi maayo hadday nabaddu wax noqoto ka ku fadhiyaana ku fadhii maayo laakiin ka jooga iyo ka ku soo socdaaba mid walba muraadkiisa wuxuu ku gaadhi karaa nabadgelyo iyo degganaansho iyo in hadalka xanafta iyo xumaanta laga ilaaliyo walaalayaal wariyayaasha iyo warbaahinta waxaan leeyahay ilaahay kaga baqa warbaahinta aad haysaan ee aad ku shaqaynaysaan nin walba mikrofoonka hoos dhigina wax kastoo idinku soo dhaca oo aad duubtaanna bulshada ha ku baahinina idinkoo dalkiinna lix jeclaynaya waxa nabadgelyo darro iyo dhibaato dadka dhexal siinaya ka dhowroo ka ilaaliyo ha sii daynina waayo mikrofoonkana sidan maysid warbaahinna ahaan maysid haddii nabadda dalku ay wax noqoto haddaynu hal mas'alo kulligeen maskaxdiiyo maankeenna aynu ku soo xaadirino nin walba si lix jeclal uu hadli lahaa haddii ka warbaahintii uu ictiqaadi lahaa hadal dhiilo iyo dhibaato xambaarsan hadduu sii daayo dhibaatada ka dhalataa isagana inay ku dhacayso
ilaa wadanka uu kula nool yahay isagu cirka iyo xidigaha kuma noole. Hadii ninka siyaasiga hadlaya marka uu hadlayo ay maskaxdiisa ku soo xadiri lahayd haday dhibaato dhacdo ka ugu horeeya tay ku dhacayso. Hadii qof kasto oo wax sheegaya mas'aladaasi hortiisa uu keeni lahaa wadaad iyo waran leh, culimo iyo caamo, siyaasi madax iyo mijo, ku warbaahin iyo ku aan ahaynba kulligeenba waxaynu ku hadlayno wuxuu noqon lahaa wax la hufay oo la hagaajiyey oo laga fiirsaday dabeed bulshada waxa bannaanka loogu soo saari lahaa wixii anfacaya diintooda iyo dunyadoodaba. Inta la tifaftiro oo la lafa guro oo qodaxda laga guro ayaa wixii dhiila iyo dhibaato xambaarsan laga reebi lahaa. Maanta laakiin maxaynu ku noolahay? Waa defuus iyo mushaahadaad iyo aragti badan un si loo helo warkii ma sii daayey. Maxaase ka dhalanaya inooma taallaba ilaa man raxim allaahu wa qaliilun maahu. Walaalayaal, waxaan waanada ku soo koobayaa war dalku wuu inaga wada dhexeeyaa, war dalkan nin walba dan buu ku qabaa, war dalkan waa dalkaynu ku dhaqannay, aynu ku dhalannay, aynu ku dhisannay, aynu ku dhaqannahay. War dalkani waa dalka Ilaahay inoogu nicmeeyey, ay nabadda aynu ku haysanno. Haddaba kursi yar iyo siyaasad yar oo qof ku fadhiisanaya dartii yaynaan u dumin oo inaan isaga daadin. Nin waliba afkiisa ha ilaaliyo, ha dhowro. Ka dowladda magaceeda ku hadlaya, ka mucaaridka magaciisa ku hadlaya, ka wakiilada ama waxa weeyaan golayaasha ku hadlaya magacooda, ka siyaasiga madax bannaaneen intaa midnaba ahayn, ka wariyaha ah ee isagu warbaahintii ka howlgelaya, kulligeenba dalkaasa inaga dhexeeya aynu ilaashanno. Wax alla wixii kaleba waa sahal oo waa fudud yahay, laakiin kaa haddii la ilaalin waayo waxa ka dambeeya la doonayana dee la heli maayo. Caqliga iyo cilmiga iyo garaadka iyo garashaduna waa inayna shaqayso. Oo maxaan idhaahdaa un anada odhane maxaa ka dhalan karaa aad isweydiiso? Waxaa hubaala maanta xaalad adag baynu maraynaa, weliba doorashooyin iyo ololana wuu inagu soo socdaa, laakiin innakoon gaadhinba ayaynu nafta iska sii qaadnay. Oo nin walba wuxuu doono uu ku hadlayaa, berrina maxaad odhan? Waxbaba kuuma hadhina. Waxaan ku soo koobayaa war hadalka ha la ilaaliyo. Qofka caqliga lihina wuxuu garanayaa ururkaadu hadlaysaana wax kuu tari maayo, ama dowlad ha noqdo ama mucaarid ha noqdee, reerkaadu hadlaysaana wax kuu tari maayo, keligaa unbaa qabriga lagu dhigi, waxaa tirina waa lagugu xisaabin. Kol haddii gebagabad iyo guntaadu ay taa tahay, dee ka fiirso, ka foojignow waxa afkaaga aad soo marinayso, sidaasaa adiga kuu dana.